ognahay in badan aan maqalno nin inaaga isku maseereen naaga maseer dartiis ninkeeda u dishay nina maseer dartiis naagtiisa u dilay waaba arrin weyn horta hadii heer la isku dilo oo gaaraya maseerka waxaan dhihi karnaa wax saameyntiisa leh waaye waa xoog badan waaye maseerkan wuu nuucyo badan yahay maseerka nuuc waxaa jiro silent aamusnaan qofku markuu maseero hadalka dhib ku dhahaayo wax uu sheegi karo malaha nooca aamusnaanta waxaa aaminsanahay inuu yahay nooc ugu fiican maxaa yeelay nabadgelyo ku hoos jirta noocaas sababtoo qofka maseeray hadduu silent yahay nabadgelyo laga helaa si dhibkiisa horta u qarsanaado oo qofkaas laftirkeeda dhibaato weyn ay qabtaa laakiin nabadgelyo iska helaa waxaa jira maseerka nooc kale oo la dhaho qatar iska dhig macnaha nadaafad loo baraa qofka waa is nadiifihaa leh qofka wuu maseeraa ma ahee guriga waa tirtiray alaabta waa nadiifiyey anigu waa is nadiifiyey bisoo haynaa nadaafada lahaaba kaas naftirkiisa waa mid kaloo fiican nadaafada qofku waa leh iidan maskaxda nadaafad leh ugu dhagay macnaha horena wareerkaas uu qabi jirne nooc maseer ka mid ah waaye kulan wacan daawadayaal kusoo dhawaada channeladeena Leila Cismaan iyo Galad Show oo runtii aan ugu talagalnay in daawadayaashayga aan wax badan la socodsiino waxyaabaha iyo sheekooyinka xiisaha leh ee markaasi taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada intaba aan diiradda saarno mowduucyada waa ay kala duwan yihiin arrimaha qoyska ayaan ugu badan waxyaabaha aan ka hadalno maadaama aan u aragno in bulshada ay u baahan tahay in dhinacaasi wax badan lagala wadaago mowduuca maanta wuxuu ku saabsanaan doona ama uu ku saabsan yahay maseerka saameyn intee la eg ayuu ku yeeshaa ragga iyo dumarka sidaan ognahay labadu way maseeraan maseerkana waa jacayl ka yimaado lamaanaha isqabo oo qof uusan qofka kala jecleen marnaba suurtagal ma ahan inuu u maseero marka maseerka siduu u saameeyaa labada dhinacba ninka iyo naagta yaa maseer badan iyo maseerka kusoo hormaraa yaa maseerkiisu uu kulul yahay yaa labadooda marka ay maseeraan saameyn ay ku yeelataa mawduuceena maanta maseerka ayuu ku saabsan yahay maadaama aan ognahay in badan aan maqalno nin inaaga isku maseereen naaga maseer dartiis ninkeeda u dishay nina maseer dartiis naagtiisa u dilay waaba arrin weyn horta hadii heer la isku dilo oo gaaraya maseerka waxaan dhihi karnaa wax saameyntiisa leh waaye waa xoog badan waaye maseerkan wuu nuucyo badan yahay maseerka nuuc waxaa jiro silent aamusnaan qofku markuu maseero hadalka dhib ku dhahaayo wax uu sheegi karo malaha nooca aamusnaanta waxaa aaminsanahay inuu yahay nooc ugu fiican maxaa yeelay nabadgelyo ku hoos jirta noocaas sababtoo qofka maseeray hadduu silent yahay nabadgelyo laga helaa si dhibkiisa horta u qarsanaado oo qofkaas laftirkeeda dhibaato weyn ay qabtaa laakiin nabadgelyo iska helaa waxaa jira maseerka nooc kale oo la dhaho qatar iska dhig macnaha nadaafad loo baraa qofka waa is nadiifihaa leh qofka wuu maseeraa ma ahee guriga waa tirtiray alaabta waa nadiifiyey anigu waa is nadiifiyey bisoo haynaa nadaafada lahaaba kaas naftirkiisa waa mid kaloo fiican nadaafada qofku waa leh iidan maskaxda nadaafad leh ugu dhagay macnaha horena wareerkaas uu qabi jirne nooc maseer ka mid ah waaye nadaafad marka dhahay magac kale uu leeyahay Soomaalida oo taqaan mar cadaan laha macnaha nadiif leh meel walba la cadeena waa la qurxinaa noocaas noo jiriya laftirkiisa waa iska rooyahay nooc kale asagana waxaa jiro daab weyn aan hadaan taqaana macnaha budkiisa oo dheer weyn waa nooc ugu xun oo jafle waa qoorto wax kale ma jirto waa isku dilaa kaas waa kan ninkana naagta uu dilo naagtana ee ninka disho waa midka aan in badan maqalno oo xitaa dad aan naqaano isku dileen kaas waxa waaye dagaal afka hore waa ku kibirsan waay kaas dagaal ma weey nabad ma barabin maseerkaas marka maseerka waxa sababay maxaa sababay maseerka isaga horta intaasoo dhan buu keenay maxaa sababay sida ognahay maseerka waxa sababo in ninka uu meel kale dhuunta u taaga macna oo fiiriyo yuusan guursana doorar waa in ninka lagu arkaa gacan bidixeen shukaansi iyo meehsanaan meel kale iyo xabadoo lagu basreestay iyo mid kaloo kiyaar oo lagu sheego wallahi waa guursana oo guursano nooca ninka noocaas waa
markuu ninka lagu arkay isbedel ama inuu xiriir qof kale la leeyahay telefoonkiisa oo qarqarinaayo iyo password oo ku xirxiraayo iyo inuu maxaa la dhahaye telefoon laga gambanayo codkaba bedelayo meelaha fiirfiirinayo jikada luuqeeda iyo qolka fadhiga iyo meel la isku booboojeynaayo oo asagoona haddana cabsanaayo rabo inuu qof adna ku qanciyo qof kalena uu qanciyo meeshaas isbedel iyo maseeraa ka imaanaya sababtoo qofka waxaan looga baran ama lagu aqoonin hadduu ku yimaado waa qasab in qofkan uu maseeraa maseerkana ma aha wax ceeb ah waa wax bini aadanka ku abuuran yahay bini aadanka dadka ugu horeeyay aadan iyo xaawo nabiyullaahi aadan iyo xaawo kasoo bilowday dadka annaga aan kasoo abuuranay iyagoo qof kale aan dunida joogin oo dumar aan dunida joogin xaawo shaydaan wuxuu tusay in xaajigeeda uu xabad kale haysto iyadoo hooskeeda kaliya laga tusaayo waa ogtahay jannadu kasoo saaray marka maseerka wax jira oo wax ceeb ahna ma ahan qofkaa jecesha hadaa uma seertidne problem ma ahan hadduu kuu maseerana sidoo kale culays ma ahan laakiin in xadka qofka uu ka baxo oo heer leysdilo ama leyswaalo uu gaara dhibaatadeeda leedahay iyo qofka inuu isla hadlo arrinta ugu xun waxaa qofka inuu isla hadlo problem isku abuuro isaga dhan uu wareero maxaseesay ku dhici kartaa uu dhaho tala gudgoon dibaa ka sheegi doonaa maxaa yeelay saameynta hadda ka hadleynaa marka rag iyo dumarka maseerka yuu kulul yahay aan dhahan runtii cid gooniyana ma kululaa dhihi karaa maxaa yeelay gabdho nimankooda dilana waa arkay niman gabdhahooda dilana waa arkay marka ciyaarta bareejab waa haddii ninkiina uu naagta dilaayo naagtina ay ninka dilayso macnaha labadaba laba khatar waaweyn waayo oo saameyntooda leh labadaba labo xanuunkooda leh waayo marka see marka qofka bini aadanka ah maskaxdiisa u dejin karaa isagoo haddana saameyntii iyo dhibkii iyo maseerku uu taagan yahay sideese khataraha u kala kulul yihiin haddana qofka bini aadanka waxaa muhiim ah in mar kasta uu ka fikiraa in wax walba ay dhici karaan adduunka waxaan dhici karin ma lahan sababtoo waa adigoo adduunkan joogaa lagaa wada adoo shaqooyin badan iyo howlo badan ku hor yaalaan oo weli bis aan soo qof bis ahama la sheegay 9 sano qofka gaari xitaa haddii qof dariska oo dhinto maqlo wuu isku naxaa waa xanuunsana waa aslan waa shooga marka haddii adiga iska dhaadhicisidba waxaan maba dhici karaan soo ninka naag guursan karaa soo yeeli karaa iska dhaadhicisid waxa waaye maskaxdaada yarista problemskaaga abuureysaa marka ugu horeyso waa inay aamintaa qofkan shalay isbarateen soo weyn aragta asna adoo weyn ku arkay marka wax walba way imaan karaan qofku wuu dhiman karaa waa dhiman kartaa iska daa inuu guursado oo hal habeenkaas oo maqanaado habeenka kula joogo wax weyn maba ahan waa inuu ku fikirtaa macnaha wixii ha dhacaan malihi laakiin hadday dhacaan ha iswaalin ha problemi ha dhibaateen markaan gabdhaha la hadlaanin inaysan problemi u dhibi imaan see ugu guuleysan kartaa maseerka waxay ugu guuleysan kartaa in qofkan waqtigu kula joogo aad leedahay adiga markuu kula joogo qofkaaga waaye number 1 markuu kaa maqan yahayna caadi waaye caadigaagaa jeceshaha waaye laakiin macnaha ha iswaalin ha isproblemin isdajile adig qabow la iska dhig laakiin maalintaa tiraahdo suu ku sameeyey maba dhici karto ha wareeri teeda kale ayadoona dhicin inuusan ninkaani aadan meelo kale uusan u jejin adiga laftirkaaga maskaxdaada tashwiiskaaga furaysaa iswaaleysaa maxaa ku keenaya adig taleefankiisa inaa baabaartid qalad waayo waxba taleefankiisa haddaba dhiganin ha baarbaarin haddaba soconin ha iswaalin maalinta ay timaado kalsooni darro waxaa burburaayo wax kasta oo wanaag ahaa ha bilaabin kalsooni darro ha ku mashquulin ha baarin telefoonkiisa ha wareysanin ha ka daba soconin kaliya isbedel muuqdo haddii aad ku aragtid jawaab waa ka bixin kartaa weliba adigoo isdejinaya laakiin adoo weli waxaynan waxaa aragta dad badan ayagoo weliba xaqiiqiyan oo nimankooda sanada iyo 4 sano 5 sano weli ay joogaan in qoyska oo gurigiisa ku burburay ninkana uusan naag kala guursan caawa waxaa ka cararaysa oo dhahaysay waa ka shakisanaha shaki waxba yuu ku saameyn shaki qof nadiif iska dhigay haba ka daba cararin marka tustid ninka ina adiga culays ku haayo roor ay ku jirtidbo asaga laftirkiisa asoo cid dariska la hadlaayo waxa kaaga dhigaa qof kale marka waxa ku mashquulin ninka laftirkiisa nima badan waxa aragnaa taleefanada gabdhaha indhaha ku wada taagay war gabadhan taleefanka horta ah wadatay haddana way wadanaysaa taleefankeeda u nabadgeli taleefankeeda ha uga mashquulin qofka soo wac ha weydiin qofkan waa soo guursatay kalsoonida ay ku midowdeen oo guri ku dhisateen ha idin taalo
laakiin maxaa keenayo inaad daba socotid oo ka shakisid qofkaan adaa qabto qof kale uma banaana waay aa uga daba cararaysaa oo taleefankeeda u dhehaysaa taas qalad waay waxaa xaqiiq ah qoyskana uu kusii dhismi karaa labada qofna maskaxdooda ee deganaan ku dareemi doontaa in aan layska daba mashquulin in aan qof walba taleefankiisa xur u haada nabadda koowaad oo la helayo taas waay ninkana taleefankiisa meel ha u yaalo adigana taleefankaaga meel ha kugu yaalo yaaba taleefanada laysdaba dhigin yaa baraha bulshada layskugu mashquulin isku imaada wixii caadi ka wada laa qofkaana taleefankiisa ha u nabad galo adana taleefankaa ku nabad galo dad aan miirka galeen baa taleefan ee arkin miirba ma galaayo asna ma galaayo ayadana ma galayso waxa waaye waxyaabaha dhibaatada ugu badan uu nooga imaanayana waxyaabahaas waaye taleefanada inaa iska ilowno horta marka ugu horeyso maalintaas way guuleysanaysaa qofka aan taleefan ku mashquulin waxba yuusan kaala maqnaanin war taleefanka waa fiirsay message xanuun badan indhaha dhac ku siisay oo loo soo diray maxaa faa'iido oo dhib ahayn waxba ma faa'iido inaad qaylisi horta inta qayli aa gaarinba niyadaada maxaa ku imaanaya saarta diyaalba messagekaas aa soo diray dhabsi muxuu yahay maxay tahay see ahayd intaada dhihin adiga maxaa dareemaysaa kow waxaa dareemaysa muxuu yahay meesha ku xanuunaysa intee waaye maskaxdaada yariista aa iska qarxinin ee u daag wixii aa hubtid go-aankeeda adigaa leh laakiin waxaadan hubin oo ku turkuteen ah waqtigaas kaaga lumin iyadoo ognahay in dad badan oo arrimahaas sii horiya ay jiraan marka yaa maskaxda liska mashquulin yaa laysbrobleeminaan leeyahay maseerka waxa jiro waay sax waayo weliba saameynta marka la hadlayo waxaa aad u sii daran ninka ragga haddaysan dhimasho imaanin xitaa ninka gabadha wuu ku xoog badan yahay haddii ka waran ee suuqa aad hadduu dhaho suuqa maxaa ka doontay suuqiyaa kuu taagnaay dukaankaa baraf ka doontay ninka barafka maa shukaansanaysa intee aaday meeqa saacaa maqan tahay albaabka ma ka bixi kartid ma yeeli kartid war shala ayadoo free ahee meeshaada rabta maraysa cidna ma celinaynin xuray ahayd adiga daanay kugu barato xurnimadii adiga kugu soo guursa adiga kaaga soo tagtay milyan rag ah waayo marka adiga ayadoo suuqa adiga adeeg kaaga doontay aa u leedahay xaggee aadiya xaggee ka baxday soo ma ahan kalsooni darro adiga ku hayso ha caburin qofka markii la celceliyo oo inta laga celiyo qofka wuu qarxaa wuxuusan sameyn lahayn uu sameynaa marka qofka inuu qarxa adiga ha keenin ha dhibin xur uga dhig nolosha xur in laga dhiga ku qurux badan tahay qoyskan wuxuu ku qurux badan yahay xurnimo kalsooni isku adeecid hadduusan kalsooni jirin oo labada qof kalsooni aysan isku qabin oo nidaam u degsaneen wuxuu imaanaa maalin walba buuq iyo qayli waa ognahay dadaan laga jiifan karin darisaan laga jiifan karin oo buuq badan oo maalinba gartooda lagu jiraayo buuqooda lagu taagan yahay kuwane intaasoo sane isla nool yihiin maalinna qosolkooda ma ogiye murankooda laguma soo baxo cidna arrimahooda ma ogaato maxay kaaga duwan yihiin kuwa marka aan problem ka taagna waxay kaaga duwan yihiin kalsooni buuxda isku qabaan boqolkiiba boqol wax wareer ah oo haysta ma jiro xeeradaa la degsadaa sharciya degsadeen sharciga kugu degsan wuxuu kuu hagaa noloshaada inay qurux badnaato waa in lamaanahaas ay isku og yihiin waqti u gaar ah waqti ay ku heshiiyeen inay wada qaataan inay isla joogaan inay magaalada ku kala maqan yihiin inay qof walba asxaab ay leedahay qof kasta ma qofba mar u asxaabtiisa waxaa laga yaabaa adi maanta gabdha asxaabadaada inay xaflad qabaan in waqti aad wada qaadanaysiin in kulan idin gooni aad qabtiin isxoogaal waraysi ah waqtigiina aad soo qaadatiin bal haddii lagu dhaho ma aadaysid meeqa saaca ku maqneed muxuu ahaa kaas culays waayo haddii isagana sidoo kale asxaabu leeyahay asxaabtiisa aad tiraadid ka waranhee intee jirtay maxaa ugu maqneed meeqaa ku maqneed culays inteeda la egay leedahay marka si aysan u dhicinbo in lamaanaha barbaleen uu ku abuurno waa marka hore inaan iska yareynaa waxyaabaha keeni kara maseer war yuusan kugu dhicin silent maseer ah oo aamusnaan ah ha aamusin ha ku waalanin nadaafadaadan samayn jirin weliba tuxad dhaaf nadaafad in la sameeyo sax waayo nadaafad in la yeeshtan muhiim waayo laakiinse mid maseer keenoo aadan wax kale ku dheereen ha ku waalanin dagaalna ha usoo taagnaanoo maalinba dil iyo dagaal ilmahaangana barbuleem iyo niyadjab ha ku ridin meel dhexe iskuuga imaada maskaxdiina ha idiin degnaato gurigiina ha idiin noqdo guri nabadeed guri dagaal iyo colaad iyo barbuleem iyo maseer iska daba carar
marka waxaa idin sheegaa qiso yar oo maseerkan ku saabsan oo hadda ka hor qof asxaabteeda ka mid ah ku dhacdo oo igaaga sheekeeyey wiil asxaabteeda ka mid ahaa wuxuu sameeyey telefoon ku hadlaaya naagu shukaansanaya waa nin xaas iyo caruur leh marka xaaskiisa way dhageysanaysaa gabadha ninkeeda dhaqdhaqaaqiisa way la socotaa iyadoo xitaa control dheeri ahayn haddana wixii isbedel ku yimaado qofku way dareemi kartaa waana sababta la isku nool isku joogo in qofka kale wixii la gudboon uu dareemo marka gabadhiisii way dareentay xaaskiisa ninkan in maanta isbedel uu jiro telefoon oo qof kula hadlay dhac waa la isbalansaday meelaa lagu ballamay ninkii wuu soo baxyay gaariyo soo raacay BL oo dhac isku soo siiyey xabadiisa in shareer iyo xijaab ee dhab isku soo siiyay kale yaqaanay dhamaan isku midaaleen marka xijaab iyo shareer la qaatay kursigu fadhiyo kan ka dambeeyay dhab loo fariistano tarag baawurka degto waa la degtay meel istaag waa la istaagay ninkan asaga ma fikirooyo ma isdhahaayo baariyada guriga ku joogto maanta oo soo daba dhigata laakiin mararka qaar la soo kulleeyo iidan iskroon tahay nink telefoon iskaaga mashquulsan yahay soo baxda inta soo maroosaa tartiib waa la daba socdaale waa mid gaari kale raaco waa laga daba raacay uu baxay gurigoo tagay waa laga daba tagay xabada guriga ku tagay meelaa loo fariistay ninkan asi dhow mulbulooy xabada umaarta u maaday meelay wada fariisteen oo ay galeen si loo soo socdo qolka la dhac waa la soo galay maxay dhiibad fashilka adduunka meesha ka dhacay mararka qaar qisooyinkaas iyo kuwa kale kuwa weynba way dhacaan oo maseerka ku saabsan waa ognahay waxyaabo badan oo maseerka ku saabsan oo arrimahaas la xiriira way dhaceen war kuwa waxay sameeyeenba ninka si hadalkiisa markuu bato habeenkii ismashquuliyo nin shaqaha iska dhigay qaar waxay sameeyeen telefoonka dhac waana ku xumahay in dadka qaar sirahooda ama meesha ku fashilinayo laakiin qisooyin dhaceen waaye qofka hadda kadib sameyn lahaayeen waxa waaye si kaarta kale ha isticmaal telefoona dhac recording ka la tagay ninka waa la agriga leeno ninkaas uu joogo xabad way ka maqan tahay isdhahay waxba meesha u reeban sheekooyinkiisu iska sheesaas waaye bablaayo xabad qudbisir lagu qabal la sheekaysanoo yaa taas waaye maalin hebel kulmeena wixii arrintii axwaashooda labadooda ku saabsanay dhanbo saaxiibta waa u duub mooyaane sheekada dhan way duumatay ninkan hooshiisa iska dhamaysta dhac waa la soo galay telefoonka agtiga yaala la qaatay ilaa hadda wax problem dareemoy telefoonka inuu iska yaalo gumaleeya wax inuu duuboy iyo record loo dhah maba oo ninkan shaqadiisa ka maqan giirkeeda loo iska fiiriyay iyada doob u jeedinay shaqadiisa oo watay ninka dhac telefoonka waa la tagay hay maxay ii heesaa leebla telefoonka leebla wareystano go'aankii telefonkii iyada la gaarin sheekadii dhana lagu ogaaday fashilna meeshaas oo ku dhacay marka waa ku mahadsantihiin daawashadeena subscribe like share comment xaqiina waaye sheekooyinkan dad kamid ah asxaabteena soo codsaday inaan soo gudbino waxyaabaha maseerka la xiriira iyo noocyada maseerka uu yahay iyo sida uu u saameeyo qoysaska sidaas oo kale qodobada aad daneynaysiin noogu soo qoro commentiga sidaan oo kale la kaaga sheekeena waadna ku mahadsantihiin daawashadiina mac salaamahe war ma galayna qanaa sheekadu waa dhamaatay bye bye